அதுதான் ஆப்ரேஷன்லாம் wa abu hasan gabo jareere oo la daala dhacay dhaawac halis ah oo kasoo gaaray qarax 25kii maarso ka dhacay wadada saydka ee magaalada muqdisho kadib markii uu qof ismiidaamiya isku qarxiyay halkaasi sidoo kale waxa ku geeriyootay hooyada xubey maxamuud duciso iyo wiilkeeda sid cali xasan dhacdadan ayaa noqotay mid xanuun iyo murugo ku reebta reerka qoyskan oo iska ah kuwa danyar waxa xaaladooda caafimaad u kuurgalay gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir ibraahim cumar mahadalle si dhibanayaasha qoyskani ay murugta ula qaybsadaan intaasi kadib ibraahim cumar mahadalle gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa sidoo kale isbitaalka digfir ku booqday gabar 9 jir ah kana dhalatay qoyskan dhaawac xoogan ka soo gaaray qaraxaasi lana sheegay in xaaladeeda caafimaad kaliya lagu dabiibi karo dalka dibadiisa iyadoona uu gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir ibraahim cumar mahadalle sheegay inay caawin doonaan ayna garab taagnaanayaan ka maamul gobolka banaadir ahaan inta xaaladooda caafimaad ay ka soo hagaagayso booqashada kadib warfidiyeenka waxaa la hadlay ibraahim cumar mahadalle gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda maanta waxaa soo gaarnay isbitaalka jasiira ee xaafadda warta nabadda halkaas oo aan ku soo booqanay qoys soomaaliyeed oo 25tii مارس oo nin laftihaliga ah uga soo galay guriga ay deganaayeen halkaas uu qarax oo kula baxsaday waxa geeriyooday maamadii reerka maamulka xubey maxamuud dhicso waxa la geeriyooday sayid cali xasan jareere oo ah wiil ay hooyadu ay dhashay waxa dhaawaca aabe reerka aabe xasan jareere xasan gaabo jareere xasgaabo waa soo booqday aabe xaalkiisu waa fiican yahay waxaan u rajaynaynaa caafimaad intii dhimatana waxaan u rajaynaynaa inuu ilaahay jannada geeyo gacan waxaad sheeg xaq daran runtii qoyskan waa qoys danyar ah runtii degan sayidka meelaha ay degayeen dadka barkacyaasha ah ka gobol ahaan annaga waxaan rabnaa inaan caawino sida aan u caawin jirnay dadkii soomaaliyeed ee horay dhibkeena uga dhacay caawinada kasta kuwa gobolka waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka soomaaliyeed ee walaalaha ah ee daawanaya inay qoyskan ay caawiyaan qoyskan runtii dhib gaaray hooyadii reerka dhimatay aabihii dhaawac yahay wiil oo dhintay wax kale dhaawaca wiil yar oo laba jir ah marka insha allah soomaalida waa iscaawiyaan waxaan rajaynaynaa inay baaqeen ay kasoo jawaabaan annagana insha allah waxaan garab taaganahay qoyskan oo aan oo waxaa kaloo jirto gabar dhaawaca oo hadda rabno inaan sii booqano oo ku jirto isbitaalka digfir insha allah waxaan u rajaynaynaa caafimaad inuu ilaah siiyo degdeg ah inta dhimatana jannada geeyo waxaan kula dardaarmayaa waxaan wax qorani ahaayeen lama celi karin laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa annagu ka gobol ahaan inaan garabkiina taaganahay waxa alla wixii ku baxa oo biil ah oo reerkaani dhakhtarka iyo joogaan inta iyo kan digfirba waxaa ballan qaaday maamulka gobolka banaadir asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mid ka mid ah ehelada qoyska ayaa maamulka waxay kaga mahadceliyeen garab istaagga uu ballan qaaday gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir hadda maanta waxaana soo booqday maamulka gobolka banaadir waxaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir ibraahim dheere aana soo booqday wuxuu yidhi qarash wixii ku baxo isbitaalka maamulka idinka bixinaayo waxaan uga mahadcelinayaa gobolka banaadir iyo wiilka walaalkeena ibraahim dheerna soo booqday maxau ahaay waxay noo garteenoo aan uga mahadcelinaya hadalkayguna halaas uu ku koobay hadli ma karaa Faadumo Cabdiqaadir Xasan telefishinka Shabeelle Muqdisho